والله باهي يا أبو المدد إنه إذا كي أنا هاي إذا كنا مشاكل ساسا هي ست وحن كسوغن هاي دقمد هلواء قبل كبرادر وحال كان كسوغن بقلال قويس أو بركة عيالة كواسي أو كسو بركة عي أبارها يعولادها كجير قار كمي ده قبل ده ودن كصوماليا داد كاني أيا وحاي سيقارة كسو بركة عين قبل ده شبه لده نحي إيا شبه لده هوسي حالد بني آدن نمو أيا حال كان كويسة تام waxaa lagu dagalay xilli roobaadkii guga xalay oo dhan dadka waxa ku dul daayay roobkii ka daayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ma haystaan wax ay cunaan wax ay cabaan iyo sidoo kale hoygii ay kaga baasan lahaayeen roobka ka daaya magaalada Muqdisho xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dadkani ayaa waxay tilmaameen in aysan jirin wax gargaar ah ama gurmad degdeg ah oo arrimaha bini'aadamnimada oo soo gaaray waxa ay ka dalbanayaan hay'adaha samafalka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka wax haysta in ay la soo gaaraan kaalmo bini'aadamnimo oo degdeg ah waa la baahan yahay aabo ilmo dhalinno gaarkay dhalanahay gaarkana ma shaqeeyo saasa ay haysto waa dibkaasan haysto waxaan aan haysanna ma jira musnaa oo iskuulaha iskuulaha dawna siya iska karsanna أقول الماء وانا وده بس يقول إلهي ما ركتي شو مدة نبي محمد أو نوصل قلنا كل نورنا صبرك على إيدي بعدها أنت كويس حلي رفع محمد اسمع وحنك صبرك على ملي راد جمع جلي على الرجال جعل ده قال إيو أبار أسكو كان لقبتي حولها إن لاي هذي لودي وابا بعدي حمرا أسكو سوكل ده هذا هذا لب أسبوع عن جوجنا قرابي أول نوصل رسم سهرني نوصل نورنا dardaqo waan iska aadnaa meelaha adiga waxa uu nolosha iyo lagu helo dabarka ku dabarna aqaladana dhisanay qaar kood oo mar dhaw dhisanay xaalada hadda roon u daa inaan soo hooyana marka xaalka sanaa oo korna ma haysan wax la cunana ma haysan soonqadna waan haa qoraxdan durufaan keentay ay dhibaato dagaal aan soo barakacni ii abaar isqabti alxamdulillah alshukri handaan meeshaan shan biriyan joognaa وحنا حالا بعد روان ما شانو قلت لي وحالا تهون هاي السنة لما لها الحمد لله بعقول وحن كسر حنا وحن قرص كسر ما هاي السنة أنا جا ما جا سين محمد الليرة وحن كسر بركة أي حواد لي حولان لها حولي أبارنا جب إسي هذا ما شان سدح بيوت الجوبة مال وحقه هل نمال أدران دروا إماد بق عن أكرت مال المال اللي نحن وطا ساسا جرتوا معا وحي أباهنها وحل أنبا بقكو بريس باست وحل وحكس وحي لكو نولانا يو تمر انتاسكو وحي بقو معنها أو انكو نولانا لهين يا أباهنها تنكالا وحوا لكو قطا oo maadama aanada wax lagu gartay ma laha aan wax lagu gartay ma laha saanga ebarkaana joogna saanga mudarate garaabteen hay ma shaqaysada karna barakacyaashan ayaa isugu jira kuwa cusub oo maalmihii la soo dhaafay soo maciin biday degmada Hilwa iyo kuwa bilo ku sugan halkaas gudoomiyaha kuxigeenka arrimaha bulshada degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in roobabkii daayay saacadihii la soo dhaafay saameyn ay ku yeesheen barakacyaashan isagoo tilmaamay in degmada Hilwa ay soo buuxdhaafiyeen dadka ka soo barakacaya abaaraha iyo colaadaha ka jira dalka waxaan ku suganahay mid ka mid ah kaamumka barakacyaasha ee degmada Hilwa taasoo aan ugu kuurgalayna xaaladda dhabta ah ee ka jirto maadaama ay muddooyinka dambe ay ku soo badanayaan dadka barakacyaasha ee ka maamul ahaan aniga iyo gudoomiyaha ururka haweenka iyo gudoomiyaha amniga iyo dhammaan gudoomiyaha degmada inta waxaan saaki aan kaamkan kaamumka ku soo booqanay inaan ogaano xaaladda ka jirto ayadoo lagu jiro xilli roobaad oo bilaaw yahay saakay xal roobaad badan ku daay dadka qaar kooduna loo sheegay inay ka barakaceen saakay dadka hore u joogay badana hadda saakay ka barakaceen roob dartiis haddana saacadan la joogana roob aan socdo u jeedaan aniga naftiga hadda ugu daayo waxaan codsanayaa dhamaan umada Soomaaliyeed dhamaan caalamka Islaam inay dadkan masaakiinta ah oo barakacayaasha ku soo barakaca dagaalada ka jira dalka wixii kaalmo la soo gaaraa inshaalla inta wax haysta inta ilaa wax u dhiibay
waxaan codsanayaa ummada Soomaaliyeed hay'adaha deeq bixiyasha ah sida ugu dhaqsiyaha badan inay dadkan wax soo gaarsiyaan ma heestaan baca ay ugu okortaan roobka cuntaha ba sheegin waa dad dhibaateysan waa dad ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolada waxaan codsanayaa qof walba oo muslim ah inay soo garab istaagto dadkan walaalahayna bil Ramadaan ah lagu jiraa marka la eego dhinaca caafimaadka dadkani waxa qaarkood ay la liitaan xanuuno laakiin tan ugu daran ayaa ah in labadii MCAJ ee degmada oo aan shaqeynaynin muddo ka badan 3 sano maadaama ay jiraan degmada waxyaabo badan oo kaaman barakacyaal ay ku soo kaceen marka wax loo qabanayna ma laha day imaadaan MCAJ ee barakacyaashaas inay wax ka faa'iidaan macnaha ay ka faa'iidaan ma lahan marka waxyaabo badan iska jiro dhalmada xataa ma shaqeynaysa qaybta dhalmada marka waxyaabo badan qaybta caafimaadka oo gaab ku jira in MCAJ-dan labada health center oo Hilwa ku yaalo waxay muddo ah waxay gaab ku jiraan 3 sano iyo in ka badan ay gaab ku jiraan degmada Hilwa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ku yaala cirifyada Muqdisho amnigeeda iyo sida hay'adaha ay ugu kalsoonaan karaan in kaalmo bini'aadamnimo ay soo gaarsiiyaan barakacyaashan ayaa waxayna wax ka weydiinay gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca amniga degmada Hilwa Axmed Nuur Adeero dhammaan hay'adaha ka shaqeeya ama ka howlgala gobolka Banaadir guud ahaan gaar ahaan degmada Hilwaane ayagana waxaan dareemaynaa inay ku kalsoon yihiin caqabadaha caqabad inaysan ka jirin annagana waxaan ballan qaadayna ama aan u cadeynaynaa inay wax alla wixii amni darro ay ka jiro ama ay tabanayaan qof kastana inaan horeyna wax aan uga qabanay amniga xaqiijintiisa haddana aan u taaganahay habeenii maalin boqolalka qoys ee ku nool Hilwa ayaa dalbanaya in lala soo gaaro gurmad bini aadamnimo Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho